kan sheekh saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan ka boogoobay afka oo nabara iga soo baxay. Dhakhtarkiiba wuxuu ii soo qoray daawada lagu luqluqdo, marka anoo sooman ma isticmaali karaa daawada? Haddii ay tahay uu luqluqasho kadibna aad iska tufayso, dhib ma lah, waxaad ku dadaali inaynaysan hoos u gudbin oodan liqin, leanno afka waxyaalaha soonka jebiya hadduu afka galo oo ka soo noqdo soonka ma jebinayo, waa luqluqashada biyaha oo kale. Markaan weysiisaynayna waa luqluqanaynaa, biyuhu sida way jabiyaan. Maalan cunto intaad dhadhamisay aad tijaabisay oo kale aad iska tuftay shay maalan afkaaga galood soo tuftay, soonka ma jabinayo. Marka hadday tahay mujarad luqluqasho kadibna aad soo tuftay hoosna aan u gudbin oodan liqin, soonkaagu waxma noqonay. Waad samayn kartaa, wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran.